assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda rn t v kusoo dhowaada wararka rn tv qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idiinkula wadaagi doonana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed oo soo bandhigay qodobada ay ku kala tageen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo labada dhinac oo markaasi dhaar ku kala tegay iyo goodintii ugu adkeed oo dhinacba dhinaca kale uu soo bandhigay haddaba maxaa fashiliyay wadahadalada xog culus ayaynu halkan idiinkula wadaagi doonnaa daawadyaal iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka cabdulaahi sanbalooshe oo bilaabay kiiska ikraan tahliil in dib loo soo nooleeyo iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo hor istaagay xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadyaal qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kornaa ayaad wararka rn tv kudaawan doontaa fadlan daawada haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aada halkan soo boqotaan naga ilaawa inaad xukuumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan waa hagaag isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka r n t v madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa shalay gaaray magaalada nairobi caasimadda dalka kenya waxaana qorshaha ugu weyn uu safarkaasi ahaa in xasan sheekh uu wadahadal la yeesho madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed waxayna xogo cusub aynu ka helnay labada mas-uul kulanka dhex maray hase yeeshee marka hore qorshuhu waxa uu ahaa in xasan sheekh iyo weliba sheekh shariif ay shirkooda qayb ka noqdaan waxgaradka beesha mudulood balse qorshahaasi waxaa ka bedelay xasan sheekh oo beesha ka codsaday in isaga iyo shariif ay isaga dhex baxaan si tabashada shariifka loo xaliyo sheekh shariif sheekh axmed oo marka hore rabay in waxgaradka mudullood ay goobjoog ahaadaan kulanka uu la yeelanayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud maadaama uu qabo tabasho ah in dhowr mar uu ballamo uga baxay ayaa markii dambe aqbalay go-aanka madaxweynaha oo ahaa in labadoodu ay yeeshaan shir albaabada ay gu xiran yihiin xasan sheekh maxamuud ayaa gooni ula kulmay mas-uuliyiintii mudullood ee la qorsheeyey inay shariifka iyo weliba isaga dhexdhexaadyaan waxaana la sheegay inuu ka codsaday in ay ka dhex baxaan sidaasna ay ugu qanceen intaasi kadib waxaa dhacay kulankii sheekh shariif iyo weliba xasan sheekh maxamuud sida ilo xoog ogaal ah اي ار ان تي في او شركة حسن شيخ يو شيخ شريف او مدة ساعة كبدا ايا نتيجة الانكو سودا ما دي دود اوغوين ميز كسارا ايا احايد سيدي اللوغا ودا هاد اللها ارمها دستوركا شيخ شريف ايا الله شاقة انو مركاسي اكو دودا ان ودا هاد الكا اساقة حسن شاق او نغضا ميد دن قود او ها ودا هادلو لما انتبشو ينكا داتكا صوماليات اي كاقبان دولد دا uu hogaamiyo xasan sheekh maxamuud si gaar ah arinta socota ee wax kabedelka dastuurka xasan sheekh ayaa isna ku dooday inay ka wada hadlaan danaha gaarka ahi sheekh shariif iyo weliba waxa uu dowladda xasan sheekh ah ka rabo iyadoo wixii dan guud a loo daynayo baarlamaanka iyo weliba dowladda oo ku dadaalaya in wax kasta oo tabasho ay hoos u fiiriyaan intaasi kadib sheekh shariif ayaa la sheegay in uu la yimid xujo adag Oye, hai, wadaag, o, lagas, oo y ahayd in la sameeyo dowlad wadaag oo xubno laga siiyo dowladda uu hogaamiyo xasan sheekh maxamuud balse madaxweynaha ayaa taasi ka diiday waxa uuna hordhigay shariifka inuu hoos uga daadego waxa uu markaas sida gaarka ugu tabanayo dowladda sheekh shariif ayaa isna markaasi ku adkaystay in xasan sheekh u xalliyo qodobada qaar ee dastuurka doorashada xisbiyada dowlad wadaaga oo xubnaha mucaaradka ee xisbiga sheekh shariif ay xilal ka helaan dowlada xasan sheekh iyo weliba qodobo kale oo dan guud ah oo miiska uu soo saaray sheeku balse xasan sheekh ayaa intaasi oo dhan a diiday waxuna isku dayay in si gaar ah oo nafsiyan ah uu sheekh shariif u qanciyo laakiin taasi waa ay suurtageli weysay sidaas ayuuna ku fashilmay oo natiijola-aan ayuu ku soo dhammaaday kulankii dheeraa ee nairobi ay ku yeesheen xasan sheekh iyo weliba sheekh shariif waxaana socda iskudayo kale oo tabashooyinka sheekh shariif lagu xallinayo si wadahadaladisi ay u sii socdaan waxaana nairobi jooga xubnihii ugu muhiimsanaa ee belaha mudullood oo doonaya in labada madaxweyne ay u kala dabqaadaan balse arrinta waxaa markaasi a ku sii cayaaray oo ay dabah ku sii shiday war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed oo isaguo caddeeyay guud ahaanba waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana war-saxaafadeedkaasi uu sii kala fogeeyay labada dhinac sida ay xogo badan markaasi tibaaxayaan lama yaqaan sida ay xaaladdu noqon doonto iyo weliba halka ay dhinacyadu markaasi adhigi doonaan waxyaabaha kale ee dhinacyadu ay sida weyn isugu hayaan balse sheekh shariif sheekh axmed ayaa la aaminsan yahay inuu markaasi qaadi doono tallaabooyin ka dhanahi madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddii uusan ka laaban arrinta waxkabeddelka dastuurka iyo weliba qorshaha wa hagaag markana waxaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliya cabdulaahi maxamed cali sambalooshe oo xogogaalka ah kiiska ikraan tahliil ayaa xilligan bilaabay in uu gudagalo agalbaariseedka kiiskan maadaama dhowaan markaasi arag iyagu dilay anin ganacsada ahaa oo kiiskaasi si weyn ah loo fashiliyey balse uu markaasi dembiile iyo weliba loo xukumay xilligan cabdulqaadir aqoslaaye oo isagu ataliyo ka ahaa degmada hilwaa balse markii dambe dood dheer kadib maxkamaddu ay ku xukuntay adil toogasho a waxaana sidoo kale oo xubnihii la socday ay xilligaasi caddeeyeen in goobta lagu dilay marxuumkii ageeriyooday ee ganacsadaha ahaa sidoo kale ay ahayd goob a gabar a horay loogu dilay balse iyada oo laga sii anbaqaadayo arrinkaasi ayaa cabdulaahi maxamed cali sanbalooshe oo xilligan raadinaya in magac iyo sumcadba uu ka sameeyo kiiska ikraan tahliil ayaa xilligan bilaabay in uu guda galo galbaariseedka kiiskaasi balse dhinaca villa soomaaliya ayaa si weyna u dhibsatay tallaabada xilligan uu qaaday agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka cabdulaahi maxamed cali sambalooshe sambalo ayaa xilligan waxa uu markaasi wadaa in uusan u, si u joojin hadalka dhinaca villa soomaaliya uga imaanaya iyo weliba in galbaariseedka kiiskan ikraan tahliil oo muddo saddex sana a gabadhaasi lagu laeyahay geeri iyo nolol ayaa xilligan waxa ay villa soomaaliya damacsan tahay in kiiskaasi lagu soo aadiyo xilliga doorashada waxaana doorashada looga hor istaagi doonaa madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo balse arrintaas haddii uu xilligan gudagalo waxa ay markaasi noqon kartaa dhinacyada villa soomaaliya inuu markaasi ka fashilmo halka uu markaasi sanbalowshe arrinka uusan dhinacaasi ka eegayn balse dadyow kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi soo dhoweeyeen gaar ahaan ehelka gabadha markaasi la layahay ee ikraan tahliil oo nolol iyo geeriba lagu layahay muddo saddex sana ah ayaa xilligan iyagu waxa ay bilaabeen inay ku garab istaagaan cabdulaahi maxamed cali sanbalooshe oo kiiskaasi isagu xilligan araadinaya sidii ay markaa dhinacyada kiiskaas a ku eedeysan cadaalada loo horkeeni lahaa balse dhinaca agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka mahad maxamed salaad oo dhowaan xilkaasi isaga tegay ayaa dhankiisu walwal iyo walbahaar laga soo warinayaa balse ilaa iyo hadda ma cadda wararka ee dhinaca mahad salaad ah ka soo baxaya hase yeeshee cabdulaahi maxamed cali sanbalooshe ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu shirar gargaar ah la yeeshay xubnihii horay uga soo shaqeeyay taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliya waxaana dhammaantoodba uu xogwaraysi kala yeeshay kiiskan iyo sida mahad maxamed salaad uu horay ugu dhaqaajiyey iyo in kale haddii ay jirtay waxyaabo ay kiiskaasi ka og yihiin iyo hadallada uu horay u jeediyey agaasimihii mahad maxamed salaad ka horreeyey ee fahad yaasiin xaaji daahir oo kiiskaasi ku eedeeyay in mahad salaad ku eedeysan yahay uuna ka dambeeyay gabadhaasi in loo gacangeliyo kooxda dagaalamayaasha al-shabaab oo uu sheegay in gabadhaasi ay dileen hase yeeshee fahad yaasiin xaaji daahir ayaa kiiskaasi markii uu soo bandhigay waxa uu noqday qarax siyaasadeed waxaana durbaba si weyna u dhibsaday kooxda iskuraranka ee villa soomaaliya xilligan ku sugan waxaana durbaba dhinacyo kala duwan iyagu ay xaqiijinayaan in cabdulaahi maxamed cali sanbalooshe uu dareemayo durbaba cadaadis kaga imaanaya dhinaca villa soomaaliya villa soomaaliya oo kiiskan addano siyaasadeed ah ka leh ayaa lasoo warinayaa in ay doonayso in xubno badan oo siyaasiyiin ah oo kiiskaasi ah ku lug leh looga hor istaago doorashada sannadka laba kun lix iyo labaatanka waana sida qorshaha uu xilligan yahay sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan lama yaqaan kiiskan waxa uu markaasi ku dhammaan doono inkastoo marba marka ka sii dambaysa xaaladda gabadhan ikraan tahliil ay sii adkaanayso waxaana durbaba soo baxaya shaki culus oo ku geedaaman kiiskan iyo weliba halka uu ka dhacay oo si weyn loo hadal hayo